دولة مريكنكا ايه لعقاري سابقول يكنتن مليون او دولار او داقضي صوماليا كدب مركي هجد يونيسكو مدو صدن سنة كدب اي حافيس كافوران ايسا مقالده مقدوشة عاصمة ودنك صوماليا وحانا ارينتان كهاللي رئيس الوزارها صوماليا حسن علي خيره وريا ايه عبد الرحمن وابريا ايه واربحين وركان كوسابسن مركله انو هيا صدن سنة كدب دولة مريكن كا ايا مغالدة مغدشة عاصمة دا صوماليا وحايكا فرنيسا حفيسك جرجارك هي دولة مريكن كا اقابل سن صوماليا ارين تاني وحالوغو شاعيي كدب شجر ايد مغدشة ايسي وذا جيرا او وذا قبتين رئيس الوزارها صوماليا مدني حسن علي قيلة اي مدح ايو اسيد قيبتا جرجارك اقابل سن صوماليا ورين شركة جرايد وحاكها اللي رئيس الوزارة الصومالية مدني حسن علي قيري وحاو شغي إن دولد مريكن كا يدولد الصومالية وكده حيو حرير وناكسن أوسو جرين إسلام مركان وحاو شغي إن أوسو دوين أيو إن دولد مريكن كا قيبت ذا جرجار كا وقابلسن إن صومالية حفيس أي كفرطو إسلام مركان وحاو شغي إن إسي حوجين دونان حرير كلابد الدولدود Kusodo, USA Administrator Mark Green, magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumadii aan kugu casuumay inaad na soo booqato markii aan kugu imid Washington. Waxa kale oo aan aad ugu faraxsanahay in hay'adda gargaarka Mareykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay. inaad casuumadina soo aqbashay halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toos ah ugu gargaartaan waa idinkaga mahadcelinayaa sidii markaan Washington imid aan ku arkay haddana aan ku arko xiriirka dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsaneed taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano la soo dhaafay iyo dib u habaynta maamul dhaqaale amni siyaasadeed oo aan dalka ka wadno waxaan aad ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantiin dadka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badal muujiya si wanaagsanna dalkan ugu gargaara waxaan ugu dambeyntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samaysteen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan ayaan iyagan ugu baaqayaa sidoo kale madaxa USAID qaybta Soomaaliya Mark Green oo san dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ugu deeqeen lacag dhan 100 milyan taasi oo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed Somalia's young democracy requires further nurturing The upcoming elections are a historic opportunity to enshrine the principles of democracy and to bring true representative government into play, not just for now, but for the generations to come. This includes free and fair elections and the peaceful transition of power. There's also the prospect of debt relief, a vital goal to strive for. But one that requires the government to continue with difficult economic reforms and efforts to stamp out corruption. Many Somalis are also facing severe food insecurity, as we know, and this is caused in part by ongoing drought and conflict. In response to this alarming food insecurity, today I am announcing $185 million and humanitarian assistance here to provide life-saving food, water, and health care to Somalis in need. Abdurrahman Wabri, Som News Mogadishu.